musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Iid Xasan Muuse Iid Soomaaliland, iyo Cabdi Xuseen Cabdi Gaambiye ayaa ololahoodii dhanka doorashada kusoo gabagabeeyey deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waxaana ka mid ahaa deegaanada ay mareen Laaskeel, Oobarkhadle, iyo deegaano kala duwan. Iyaduna intii musharaxiinta iskaashada Iid Xasan Cabdi Iid Soomaaliland iyo Cabdi Xuseen Cabdi Gaambiye ay mariyeen deegaanada kala duwan ay la kulmeen taageerayaal tiro badan, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Waxaan wuu ku soo dhaweeyeynaa musharaxiinta Iid Xasan Muuse iyo Cabdi Xuseen Aadil, ayaan ku soo dhaweeyeynaa. Oobta waxaan siinaynaa labadaa musharax ee aasis waa furafuraha calaamadinaysaan. Cabdina waa 112. muhiimka imika inta ugu dambeya la tiltilmaamaya ee xaaladii ugu dambeeyay halkaa. Halkaa waxaan isugu nimid dhammaan inaan maxay tahay musharaxiinta aan codkayaga siino oo ugu tanaasiblo oon rajo iyo wanaag iyo sharafba ku qabnaa. Aad iyo aad soo dhawaada Laaskeel, ku soo dhawaada codkayaga, waan idin siinaynaa wanaagga alleediina, waan idin ku dooranaynaa jaamacadaha ku yaala. Waxaan ka soo jeedaa degmada Laaskeel oo aan ku dhashay. Waxaan doonayaa halkii aan ku soo barbaaray ee wax u soo bartay inaan u soo xulo xildhibaano qaali ah oo aan ka jawaabi doono baahiyahooda oo aan horkeeni doono alalaha degmada Laaskeel. Waxaa maanta ayaan diraa qof shalay halka loogu codeeyey oo 8 sano golaha fadhiyey inuu maanta boor hadda ku soo dhejisto oo yidhaahdo cod baan idinka doonayaa. Aqligiina yaa la caayin in Laaskeel waa dad aad iyo aad u goba. Anigoo kaga faa'iideysanaya maanta halkan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Laaskeel, baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Musharaxiinta ayaa iyaguna ka hadlay deegaanada kala duwan, waxaana yidhaahdeen aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweyneena reer Oobarkhadle, sida milgaha iyo maamuus kale ee maantoo dhan danihiinnii iyo waqtigiinnii dheeraa baa nagu lumiseen, halkaan nagu sugayseen. Waxaanaan idinka codsanaynaa maantoodha soo socona oon hadlaynay, waxaan idinka codsanaynaa inaa codkiinnii na siisaan, anigoo ah Cabdi Xuseen Aadan Cabdi Gaambiye ku magac dheer oo 112 kale, iyo Iid Xasan Muuse oo isaguna furaha leh. Iid Xasan Muuse, ilaahay hadda wixii ka dambeeya aanu ka hawlgalo magaalooyin ay ka waaweyn tahay, ka dad badan oo ka dad yar oo ka waaweyn tahay ayaa golayaal dagaalo. Waxaan ku ballanqaadaynaa inaan magaalada dacarbado aan dadka kale laga rarin, isla markaana iyada gola deegaan laga soo doorto. Waxaan idinku ballanqaadaynaa haddii aad codkana siisaan in masiirka ummadda taladiisa aanu dareenkiina idinku matelno. Oraa laygu hadlo, astaanteydu waa fure, saaxiibkayna sumadiisu waa 112. marka haddii aad insha allah furahaasi aad calaamadaysaan iyo 112-kaas, annaguna waxaan idinku ballan qaadaynaa inaanu si dhaba idin matelno oo si dhaba qulubtayday ku jirtaa beennaga ma aha, waynu isku soo noqon haddii ilaahay yidhaahdo oo ilaahay halkaan na geeyo insha allah. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa.